subax wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada wararka subax ee idaacadda kulmiye qodobada saakeena waxa kamida shirki u dhaxeeyay madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble oo natiijo la'aan ku soo dhamaaday W Hubeysan oo xalay magaalada Laas Caanood ku dishay xildhibaan ka tirsanaa golaha deegaanka ee Soomaaliland dib u dhac ku yimid doorashada xildhibaanada aqalka sare ee laga soo dooranayo maamulka Hirshabeelle maamulka Puntland oo magaalada Gaalkacyo ka mamnuucay in lagu dhex qaato hubka noocyadiisa kala duwan dawladda Kenya oo ku dhawaaqday baaritaano degdeg ah oo ay ku sameeyayso kiiska professor Abdulwahab Sheikh Cabdi Samad oo lagu afduubtay magaalada Nairobi iyo Israa'il oo sheegtay inay soo qabteen 4 ka mid ah Falastiiniyiin ka baxsaday jeel si weyn loo ilaaliyo madkala ku cel warbali waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba waa subax axad ah taariikhda ay ku beegan tahay 12ka bisha September 2022 warkeena saakay waxaa soo saaray lana diyaar ah Ahmed Maxamed Ibrahim maasalad amulid xaji abdi bismillaahir rahmaanir rahiim dhigaysal ku soo dhawaada khudbadeed maqasheen oo faahfaahsana shirki u dhaxay madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ayaa fashil ku soo dhamaaday shirkii ugu waqtiga dheeraa ee lagu dhaxdhaxadinay madaxweynaha waqtiga soo dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la wariyay in natiijo la'aan uu ku dhamaaday ka gadaal markii la isku fahmi waayay qodobada qaar mas'uuliyiinta labada dhinac ayaa ku kala dareersaday iyagoo aan gaarin wax natiijo ahi saacado badan oo ay soo horfadhiyeen sida ay sheegeen ilo wareedyo labada dhinac ayaa isku mari waayay qodobada kale ah kiiskii karaan tahliil in lagu sameeyo baaritaan madax banaan oo hay'adaha cadaaladda u gudubto iyo arrinta xilka xayuubinta taliyihiinisa Afahad Yasiin Xaaji Daahir warar madax banaan oo hayeeshay warbaahinta kulmiye ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo uu diiday labadaasi qodob kuna adkaystay in gorgortan aan laga geli karin halka ra'iisul wasaare Roble uu mowqifkiisa weli ku taagan yahay wadahadalo toos ah oo hayeeshay madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ayaa waxaa suurtageliyay oo muddo ka soo shaqeynayay madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo galmudug Axmed Cabdikaariye Qorqor mas-uuliyiinta ayaa la sheegay in marka ay isku dayayaan in dhaxdhaxaadin ay sameeyaan oo isku keenaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha si loo gaaro xal miro dhal ahi khilaafkana halkaas lagu soo afmeero tani markii ra'iisul wasaare Roble uu xilka xayuubin ku sameeyay taliyihiisa Fahad Yasiin Xaaji Daahir taliye ku meel gaar ahna uu magacaabay hay'adda nisa General Bashir Goobe ayaa arrintaasi waxaa ka hor yimid madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii markaa ka dambeeyana waxaa arkas ku sii shareeyay khilaafka labada mas'uul u dhaxeeya khilaafkan oo soo jiitamay maalmihii la soo dhaafay ayaa mar kale sababay in madaxweyne Farmaajo uu la taliyihiisa amniga qaranka uu u magacaabo Fahad Yasiin halka taliye ku meel gaar ahayne uu u magacaabay hay'adda nisa Yasiin Fari oo ahaa taliyihiisa ee gobolka Banaadir ra'iisul wasaare Roble oo arrintaasi diidanaa isna ayaa xilka xayuubin ku sameeyay wasiirkii amniga gudaha Xasan Xundibe Jimcaale wuxuuna xilkaasi u magacaabay Cabdullaahi Maxamed Nuur ugu dambeyna arrintana waxaa diiday Farmaajo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa khilaafka madaxda ugu sareysa ee dalka u dhaxeeya ku micinayay inay dib u dhigi karto doorashada dalka loona baahan yahay in la muujiyo biseyl siyaasadeed iyo isutanaajil si loo gaaro xal waara shacabka Soomaaliyeedna aysan u niyad jabinna W Hubeysan ayaa xalay magaalada Laas Caanood waxay ku dishay xildhibaan ka tirsanaa golaha deegaanka ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Axmed Gacal hayno faahfaahin warkaan magaalada Laas Caanood ee gobolka Soola ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in halkaas xalay W Hubeysan ay ku dishay Allaha u naxariistay xildhibaan Cabdirasaaq Abdoofo oo ka tirsanaa golaha deegaanka ee magaalada Laas Caanood xildhibaanka ayaa la sheegay in xilliga la dilayo uu ku sugnaa afaafka hore ee gurigiisa lamana oga sababta ka dambeysa dilkiisa kooxda Hubeysan ee dilka geysata ayaa lagu soo waramayaa inay ka baxsadeen goobta ay dilka ku geysteen booliska magaalada Laas Caanood oo xalay ilaa maasaaka baaritaano wada ayaana u suurtagelin in ay gacanta ku dhigaan ragga ka dambeeya falka lagu dilay xildhibaanka sidaan oo kale bishii 8-daad ee sanadkan waxaa Cabdillaahi Labagolo oo ahaan jiray guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee magaalada Laas Caanood lagu dilay gudaha magaalada Laas Caanood ee gobolka Sool waxaana dilkiisa ka dambeeyay rag ku hubeysnaa bastoolado kuwa oo ilaa iminka aan la soo qaban dilka xalay dhacay ayaa sababay dibadbax ballaaran oo ay dhigayaan shacabka magaalada kuwa oo ka soo horjeeda falalka ammaan dari ee halkaasi ku soo laalaabtay waxaana taagan xiisadda ka dhalatay arrintaasi maadaama shacabkii weli ay doonayaan
عبدالرحيم علي اسماعيل واهدوغا مقالغا لاس عانودا يا وحاو شرحا يا سيدي وحاو دعين الله هون حريش وحا لدري اللبان كترفين قولها ديقان كترون لاس عانود موقع يسلل لدى عبدالرشاق احمد علم حلو قدري يقول قيس ورسي جو فيها المقالغا لاس عانود وحا يتضوادي يا فرسن تقضي لها في جيدي ساعمي لها ملكي دلقو دعين بارتان باس عدا عيدان كبليسك بارتان بيوضان مركاويحي بارتان كاكسو بحانا يغان كبر تبنا بوليس كانو دوا فدينا waxaanu hadda midahno marxuumka waa loo aaminayaa oo lagu tirsinayaa ma garanayno cid wax ku lahayd ma garanayno waa dil qarsoon baaritaan baa socda ka hor dhicimayno si aad iyo aad iyo aad iyo aad u taxadar badan insha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa in baaritaanka loo galo shacab iyo maamulka la iskaashado wadooyinka baa soo galana waa xidhan yahay dhammaan booliska baaritaan bay ku jiraan wixii ka soo kordhana booliskan uu doofadhinaa maamul ahaan iyagana gacanta ku hayo dhalinyaro dadkii ehelka waa jira xoogaa mudaharaad oo aan badnayn isagina hadda runtaday shacab iyo maamula waxaan u midaysanahay sidii baaritaan waxa loo geli lahaa arrinta baaritaankeena uu socdaa halkii miiska la yahay dad ku soo roo dhalinyarada ahaayeen iyadii way dhammaatay tuug magaalada uu degan yahay hadda wax kale hadda rabshado ka jira magaalada ma jiraan wixii u gaara ilaahay baa og wax walba ilaahay baa ku qaayiba annagu maamul ahaan waxaanu diyaar u nahay in magaaladu nabadgelyo noqoto aadna noqoto qof kasta uu nolol hadiyo ku noolaado insha Allahu ta'ala waxaanu rajaynaynaa in lagu guuleysto kasta oo dinshay magaaladan baaritaankeena uu socdaa wixii waray ka soo baxana waxaanu doon fadhina ciidanka aadmiga dib baynu hadal laydno ka warhelayn baaqa iyo fariinta aan dirayaa waxa weeye dadkan ilaahay ku uumay magaalada inay ka shaqeeyaan aadmiga oo reer la socanada uu noqdo dilays ciidanka aadmiga iyo shacabku wada shaqeeyaan lamaa amaanka magaalada laas aanood ayaa waxa lagu dhaliilaa inaysan waxba ka qaban falalka ammaan diri ee waayadan dambe kusoo kordhaya magaalada dib u dhac ayaa ku mid doorashada xilibanada aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada maamulka Hirshabeelle Cali Cilmi Salaad guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay in maanta ay ku dareen isdiiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka ee ka imaanaya maamulka Hirshabeelle kadib markii musharaxiinta qaarkood aysan u suurtagelin inay isdiiwaangeliyaan labadii maalin ee hore 26 musharax ayaa ilaa iyo hadda si rasmi ah isku diiwaangeliyay kuwa oo shan kamida ay yihiin dumar halka 21 kalena ay yihiin rag musharaxiinta liiskan ku soo baxay ayaa gaaraya 33 musharax waxaana harsan oo ilaa iyo hadda aan isdiiwaan gelin 7 musharax inkastoo warar soo baxay ay sheegayaan in musharaxiinta qaarkood ay isaga hareen tartanka oo ay musharaxnimadooda ay ka laabteen guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa sheegay in maalinta berri ah ay bilaaban doonto dhageysiga khudbadaha musharaxiinta mar haddii maanta ay soo gabagabeeyaan diiwaangelinta ayna shaacin doonaan tirada rasmiga ah ee isdiiwaangelisay jadwalka doorashada xildhibaanada aqalka sare ee maamulka Hirshabeelle ka imaanaya ayaa sidaasi ku noqonaya mid uu ku yimid dib u dhac maalinta isniinta ah ayaa loo ballansanaa in la qabto doorashada xildhibaanada iyada oona maanta lagu waday in musharaxiinta ay jeediyaan khudbadahooda balse ay noqotay fursad kale oo la siiyey musharaxiinta aan isdiiwaangelin waxayna taasi tahay sababta u keentay dib u dhaca jadwalka xilligii loo asteeyey doorashada xubnaha aqalka sare ee ka imaanaya Hirshabeelle ayaa lagu wadaa in la qabto maalinta talaadada haddii aysan dhicin isbedel kale maamulka Puntland ayaa magaalada Galkacyo wuxuu ka mamnuucay in lagu dhex sito hubka noocyadiisa kala duwan Mowlid Xaji Cabdi gudoomiyaha gobolka mudug ee Puntland Cabdiladiif Muuse Nuur ayaa sheegay in ay dardargelin doonaan howlaha sugidda amniga magaalada Gaalkacyo oo dhowr jeer ay ka dhaceen weeraro iyo dilal qorsheysan gudoomiyahan yar ayaa sheegay in qorshahooda uu yahay sidii ay uga hortagi lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay doonayaan in ay falal amni darro ka geystaan magaalada Gaalkacyo markasna ay diyaar u yihiin sugidda amniga guud ee gobolka mudug intaas waxa uu hadalkiisa ku daray in gudaha magaalada Gaalkacyo laga mamnuucay in lagu dhex wato hubka noocyadiisa kala duwan cidii lagu arkana talaabo aad laga qaadi doono ayna haddii dhumasho iyo wax jiraan amni xumo ay ka iman karto ee amniga magaalada hadda waa boqolkiiba boqol baa la oran karaa ee xumaatadii oo dhan waa suushay argagixisadii magaalada Gaalkacyo
waadhi kartaa in dhumasho yar oo aan inda ficilayn ku dhex jirto aan dabana socono waxaan rabnaa marka roondadii in la xoojiyo ee la sameen jiray amniga lagu sameen jiray iyo hawlgalladii in aad loo sii laba jibaaro waxa mamnuuc ah oo aan mamnuucnay maanta tan aan u sheegayna cidii godka ku soo dhacdana ayna cafis lahayn qori in magaalada la dhex maro qori iyo baskoolad midna magaalada la dhex mari karo ninkii isku day inuu qorigiisa magaalada la soo dhex maro qorigana waa laga qaadayaa dibna loogu soo celin mayo isagana waa la xiraya hadhow odagii nabadoonaho qoriga wiil laga qaatay igu iman doono haddeer ba hayso aadi ciidamadu waxay amray yihiin qoriga inay ka qaataan istoorka dawladda lagu xareeyo qorigaasina uusan dib ugu laaban qofkii laga qaaday qori magaalada lama dhex mari karo baskoolad magaalada lama dhex mari karo dadka shacabka waxaa la rabaa qoryihiina aad haysataan guryaha ku haysta baskooladiina guryaha ku haysta magaalada hadday amni noqotay oo kharbaaniintii al-shabaab iyo argagixisadii laga qabtay oo qaarna sharciga la waafajiyey oo meelihii ay ku habboonaayeen la geeyey oo aakhare loo diray qaarna ay xabsiyada kugu jiraan oo maxkamadihii iyo ay sugahayaan qaarna xukumayhiin maxkamadaha xabsiga kugu jiraan yaad baskooladii qoriga u wadataa ma foolxumada magaaladaad rabtaa magaalo qoriga lagu dhex wataa magaalo foolxuma amni kama jire ma arki karo qori magaalo lagu dhex wato baskoolad lagu watana ma arki karo ninkii laga qaadayna loo soo celinmiyo waa inaad qaadataan warkaa been ma noqonayo ka laaban mayno nooguma iman kartaan qofkana waa la xirayaa weliba maxkamad baa la geynayaa sababtaa wuxuu jabiyey awaamiirta amniga waxaanan u aqoonsanaynaa qof alla qofkii amniga meel ka dhac wax ku asameeya inuu argagixisadii u yahay koobi annaga hadda argagixisada waa ka adkaanay laakiin koobiga waa la dagaalamaynaa digniinta maamulka gobolka mudug ee puntland ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli bilihii la soo dhaafay ciidamada maamulada puntland iyo kuwa galmudug ay wadeen howlgalo karana dagaalamayaasha al-shabaab dowladda kenya ayaa ku dhawaaqday in baaritaano deg deg ahi oo ay ku sameynayaan kiiska rofeser cabdiwahaab sheekh cabdisamed oo nairobi loogu afduubtay maslax abukar xaaji waaxda dembi baarista ee dalka kenya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay baaritaan deg deg ah ku bilaabayso maqnaanshiyaha rofeser cabdiwahaab sheekh cabdisamed oo 8-dii bishan laga afduubtay bartamaha magaalada nairobi kooxa hubaysanna ay falkaasi ku dhaqaaqeen iyadoo walaaca ay qabaan guud ahaanba muslimiinta gaar ahaan soomaalida dalkani kenya aad uu sii kordhayo waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay mid aad iyo aad looga wada xumaaday dadkuna ay ku tilmaameen mid qalqal gelinaysa guud ahaanba amniga soomaalida madaxa guud ee waaxdan ayaa waxa uu sheegay in xubno ka socda muslimiinta dalka ay tageen halkaasi islamarkaana ay si gaar ahaaneed u codsadeen in waaxda hoggaankeeda ay xanuunka la dareemaan soomaalida islamarkaana barofesoorka uu yahay shaqsi saameyn ku dhex lahaa bulshada loona baahan yahay inaysan indhaha ka laaban dowladda kenya oo ay si deg deg ah u raadiso macluumaadka raq iyo ruux halka uu ku dambeeyo barofesor cabdiwahaab sheekh cabdisamed oo ahaa aqoonyahan si weyn u taxliilinayay guud ahaanba xaaladda geeska afrika gaar ahaan xaaladaha soomaaliya iyo kenya oo inta badan ra'yigiisa siyaasadeed uu ku cabirayey qaar ka mid a masaajidda waaweyn ee dalkani kenya ayaa aad looga hadlay arrinta ku saabsan dhowr qof oo maalmihii ugu dambeeyey kooxo hubaysan ay afduubteen dowladdana waxa ay ka codsadeen si wada jir ah hoggaanka muslimiinta dalka in si gaar ahaaneed ay arrintan wax uga qabato maadaama muslimiintu ay u arki karaan in laga takoorayo bulshada inteeda kale maslax abuukar xaaji k n n nairobi dhegeystayaal warka subaxnimo idin kaga imaanaya shabakada wararka ee kulmiye afar ka mid ah lix falastiiniyiin ah oo isniintii ka baxsaday jeel si weyn loo ilaaliyo ee galbooya ayaa ciidamada israa'iil waxa ay sheegeen inay dib u soo qabteen fideo uu booliiska baahiya ayaa lagu arkayay zakariya al zubaydi iyo maxamuud al ardah oo ka mid ahaa raggii ugu dambeeyey ee la baadigoobayey lix xubnood oo uu ku jiray zakariya zubaydi tali hore oo ka tirsanaan jiray milishaadka falastiiniyiinta ee shuhaadada al aqsa ee magaalada jeniin iyo daanta galbeed iyo weliba shan xubnood oo ka tirsanaa islaamic jihaad ayaa lasoo qabtay afar ka mid ahayda lix maxbuus ayaa habeenkii isniinta waxay ka baxsadeen mid ka mid ah jeelasha sida weyn loo ilaaliyo ee dalka israa'iil ku yaala afar ka mid ahi raggaasi ayaa waxa ku xukumanaayeen xabsidayn militariga israa'iil ayaa sheegay inay weerareen bartilmaameedyada militariga ee xamaas ee gaza kadib markii ay ka hortageen ganta lagu soo riday
dhigaysal warka subaxnimo waa nagaynta.